dhulka ka jira isku midka hayaas ul iyo diir ka dhaha way xabalay ku jira oo wallahi inaanay ku wana damir lahayn hadda halka ka fulfasho wallahi inaanay ugu dhigid hada ma garatay war ummadu waxa ummada ka dhaxeeyo miskiinka wax ku leh ka curiyaanka aba wax ku leh ka indhoolaha aba wax ku leh ka maxaan ku dhahdaayay dhagahalaba wax ku leh ka jiifa ku leh garacsateed ma u kala dheereen isay imka saruntiya ku goliba ugu tisaarsan ugu lacagta badan ayaa u kala dheereen dhulka waxa leh dhulka ummadu leedahay inta la idku taxamay ee diibsanaysaan hantidiina gelinaysa xalaasha daada dhul cidlaa iibsada dhulka iibsada meelaha cidlada ku yaala waa hantidii faqasti kaadhay kiiba la dabar goynayaa nin waliba meesha doono iibsanayaa nin waliba cuntoono samayna waqti waqtiyada ka midana waxay ima doonta dowlad xaqa oo ka wareejisa dantaa guud ee ummadda la boobayo wax alla wax haray ma jiro dhulka shacabka magaalada Hargeysa ayaa wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku aadan ganacsatada iibsanaysa dhulka danta guud iyo goobaha lagu talagalay inay dhalinyaradu ay waqtigooda ku qaataan amaba ay ku ciyaaraan shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen oo ganacsadihiiba uu noqday ninkii ganacsadaha shilimada Ilaahay siiyey inuu noqday nin daydaya oo shilinkiisii xalaash ahaa Ilaahay soo geliyey kula ordaayo wax ummadu wada leedahay war ummadu waxa ummada ka dhaxeeya miskiinka wax ku leh ka curiyaankaaba wax ku leh ka indhoolaha aba wax ku leh ka maxaan ku dhahdaayay dhagahalaba wax ku leh ka jiifa ku leh ka dhakhtarka weyn yaalle ee magana jiran baa wax ku leh marka arrinkaa haddii aanay ganacsatadu ka waantoobin waxay noqonaysaa cawaaqib xumo wuxuuduna waa xaaraan bay noqonayaan iminka boobaba de waxbaba ma hadhine qolada ganacsatada ee dhulka dinta guuda iibsanaysana waxaan leeyahay war ka waantoob waxaan waa wax bulsho ka dhaxaysa bulsho reer Soomaaliland oo ka dhaxaysa min laas caanood ilaa laas qorab ka dhaxaysa wax cid gaar ila maaha wax bulshada reer Soomaaliland oo dhan leedahay ha ka waantoobana iski daaya ma leeyahay joojiye dhulka dinta guuda iibsanaysa oo u daaya dhalinyarada garoomahooda oo u daaya dadka meelahooda dinta guud intee ilaa isugu iman ganacsiga haysa dhulkan la iibsanay waxaan ka leeyahay garacsateedii maa u kala dheereen isay imika saruntiya ee kugu goliba ugu tishaarsan ugu lacagta badnaa ayaa u kala dheereen dhulkii waxaan leeyahay dhulkiina waxa dhaqaaliina waxaa gelisaan qof xalaala oo waxaan ku dhihi haddii la yidhahdo koonfacaya gashada ayaan odhan lahaa oo warshadali laakiin aqal saa loo taagayo maluuqan Hargeysa boqolkiiba boqol buu ku badan yahay dhulkii dowladdana waa la wada iibsaday waxaan odhan lahaa waxaa iska daaya wax kale dhaqaalaha gashada baan leeyahay garacsatada garacsatada waxaan leeyahay laatiin haysta hantida iyo meesha galdaxiiska eedeed dhalinyaradu ku yaaraysa sidii meeshii ishaaradii oo kale iminka loo dumiyo kale garacsatadu ilaa ibruc ay kama jiro oo ku ballami jira sidii sita sita daro kale uhaa marka maaha macquul inaan taas la iibiyo kale garacsatadu na iibsato udheed waana dee magaalada saabaxa egtaa ganacsatada dowladdu ma iibiseen hantida dowladda haddii aanay ganacsatadu aanay aanay lacagtoodii la yaacaynin oonay mar walba aanay gelinaynin meel dan guuda markaa ganacsatadu waxaan odhan lahayn ilaahay intay ka baqaan lacagtooda meel xalaala ha gashadaan ganacsatada waxaan leeyahay war ilaahay idin abuurtay ka baqo risqa xalaasha ayaa shaqaysanaysaan xaaraana iska gelinina wixii shaqaysateena xalaashaha wax yaroo xaaraana wax looga taaglaayo waa ganacsatada wax danta guud iibsada war ganacsatada waxaan leeyahay idinkoo dhulka iibsan kara dadku leeyahay shacabka ha kale danta guud waxaa ka doonaysaa ma horta isweydiin leh idinku marka hore ugu cararaysaan idinkaa tuuga waddanka waxa kharibaya waa ganacsatada waaweyn marka waxaan leeyahay waddanka lacagta ka hesheen ha ku boobina walaalo ha noqonina ma garanaysaa tuug waddankoodii dhacaysa iyadoo ha noqonina waddadii dowladdu maraysay ha noqonina danta guud dadkii lahaa horta xabaalahay ku jiraan waxaan dadka dhibka hadalkaysa socsoconaya dadkii saxda ah mahaba waa dad meel kale ka yimi weeyii xabaalaha naasa habloodii afarta boolo jaalo xabaalaha ku yaalay dad ku jiraan dadkii damiirka lahaaye dhulka kaal jira isku midka hayaas ul iyo diir ka dhaha way xabaalahay ku jiraan oo wallaahi inaanay ku wana damiir lahayn haddaad halkaa ka fulfasho wallaahi inaan ugu dhigid hadda ma garatay dadkanay dowladduna ku aragtay marka aan damiirka lahayn waad fahantay soo maaha marka waa u dhammaatay dadkan waa u dhammaatay dalkana sidaa loo iibinaya kasala waxaad sheegaysa halkaasi saldhigyada la iibina ee mkabaalin dhow oo aan laga hadli doonin oo juuq la odhan doonin oo dadku aanay wax ur laba lahayn ma garatay markaa dadku iyaga halkaas dhigee halkay taayaalaan dee ilaahay dad beddel khayr qaba ha keeno ganacsatada waxaan leeyahay dee dhulkaa banbanaanay cidladaa dhista intay dhulka dowladda la idku itaxaamay dad dhulka ummaddu leedahay inta la idku itaxaamay eed iibsanaysaanay hantidiina gelinaysa xalaasha
هذا علاه يبصده دول كه يبصده ما راح علده ده كويه لا شكرا أو بخاره ده دت كده دت عادي لا يبصده لكن هن تيد دولة ديت وحوية وحوية وسيدة وحوية وما دار ده شيء وحوله وما ديت ويبصده وحرام بالله هن تيد أنا مكلس كويستا إنت سومال لنشرتي ولي هن تي ما يسمين وهن تي دي فقشت كهني شيء بالله دبر جيني يعني وربع ما يشتونه يبصني يعني وربع تونه ثمانية وعاصر إنه حكم مسؤول رجع العقد عليه بيع المشترك إلى هين اللي أبوه قري هندي تقول إلى هين اللي بقفوه قري نين فرد بهلي يا فرد غازي لما ذا سويل هاي قري لكنه ما قال إنه هندي له هندي ذا إنه حاران آخرنا إلى هاي وكحسابية اللي يبصني وحويا قف واحد على العقد حلال إلى هاي سي وحاران قرينا إياه إنه حساب تبا ولا يصير مسألة كرصف كورو كتيره وشيخ مصطفى شيخ مصطفى مده وارلهي كبقد الله لعقتينا حلال قشدا او هانتيد اومدا اي ديبسنيسان بس حساب تبايدكو حساب وين تبايسا تايف كسك دايو اخيرا تبايسا ان جناستدان يبسنيسا دولكي دنتا غودها ان يغوبي وخبرشدا وحال عبارين دريا ان جناستدا سمينيسا دي اولها قلدن اي دالنيردي كبايع مشترينيسا in waxyaabaha ay ku kaskareen soo xakamaynaya dhalinyarada inay ay wadooyin iyo meelo khaas ah ay oo adag ay ku ciyaaraan bay ku sababaysaa markii ay meelahi loogu talagalay laga yibsido saadirteed waxa qurux badan in ay dawladdu u ilaaliso meelaha lagu ciyaaro kubad cagta iyo meelaha soo kale meelaha danta guuda waxaan ka hadlayaa dadkan ganacsatada iibsanaya goobaha dad danta guuda dalku leeyahay أمل البدير كوي كحرنا يا واحد دور إن يدبوا جبحان وقت وقت يلا كم إذا نوح يمد ضن تد ولاد حقة أو كوريج س تنتها جودة وما دل بابي وحلا وحرى ما تشرر ركي وحلا سيقر شيء يبيرها كوي الله سلح لي أي الله سيقر شيء مل البنا نبا يو حرن طي كان عصتا أو دير كحرنا يا وح صار مكان يورشد مكان يو ركوا حكم بيريان فوقنا دير يدير ربع لقوا حرنا يا مجتمعي لو كره هانو كواس بختيه تدك غرب على ميلي دكان بلوري دكان كلام مقال هذا وحسن وحوجو عن وحشرة كوبي تدك حكومة ووين كحكومة يا تدك كان عصت هذا مجتمع عن شرة كوبي وحلاه مركب مجتمع جمهورية دهير سومال لان لوكا فرق هكاك كعان وهاك حورستان لوكو ذا هناك سور تشستان كان عصت هذا نبسيس لوكو ذا ربيلا أحمد يرية CBA TV مقال هذا هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121